أنا وحلي ده رياق وسود هذا برنامج كنا على شو عصب ما أنت وحق هذا ناري ما هكوس عبسنا نعلى شو مسيحيين تا هي خير الشدة محي مهم أطهاي حال كان وحلي جو كان رحمة إيمان وسود هذا رحمة إيمان بعد ما صدق رحمة برنامج كي هروح أنا طبحت نوشك تنتي خير الشدة مهم أنت أطهاي وح منوقي شيء كرتا ولبا ها خير الشدة ومهم وحواي مركا نلاش مسيحيين ماذا وحكي حرنت قرشدة وايو ما إن ما أنت آمنتيد وآمن تريدد ما أنت قرتيد هذانا بري هذانا سكلي وهذا الشيء إسبدل كبدوا على الروي هاي حتى وحربنا إن أوجانا مهمة قرشدة محي أطاي وأستان قفكم مسيحي قا وأقول اسمايا وأنكو حوي سنة وايو أنتم مالك استأفك قرنا هاي وأصير قرشدة كتاعنا أودي سنصيب هذا نسا صح way ma ka xog badinaa jarabaad ka ma xog badaneysa cabsi ma soo galaayo yaani dhinac loo leexin karo mala marka rabbigu wuxuu leeyahay qofkii wuxuu kitaab qadiska uu sheegayaa maxay yeel haddu qofka afka wax ka qirto in rabbiis in uu rabbigiis yahay oo ogyahay in uu afka qirto in ciise yahay rabbiga oo aad qalbiga ka qiratid in rabbi isu yahay rabbigaaga afka aad ka qiratid inuu asaga ku dhintay adiga dambigaaga oo na ka sarakacay aad rumaysan tahay waxa waaye wuxuu leeyahay waa badbaadisa tan kale waxa waaye waxa aad rumaysan tahay waa inaad waxa aad rumaysan tahay waa inaad afka qirata waa rumaystay laakiin ay sheegin ma jirto muhiim waa qofka inuu qirto inuu aamino inuu qirto waa wax asagu ku xogaysanay oo loo baahan yahay haduu qirashadiis ay yar tahay maalmo maalmo si dambeysa haduu qirto awoodiis ikarsoonidiis iyo hamigiis uu maanaaya maxaa ka wadaa dadka qaarkood ma qirtaan miya waa ku adag tahay qirashada waxa koritaanka u yaraaday hadda qofka haduu qof kale ay maanaay rabbigu wuu maanaay haduu arko qofkaas uu u socdo asagana sidaas oo kale wuxuu u naqanayaa qof oo gadaal u socod ah oo kulligood marka waxay naqanay gruubkii dhanba inay wada korin kulligood ay yani markasta u baahan yihiin in korismo inay yani cunug hadda la korinayo oo kale dhinacan cunugii oo korayno oo kale laakiin markuu qofka koro oo qofkan qirashadiis badan tahay qofka deemid markuu arko sidoo qofkan wax u qiranayo iyo qofkan rumaysadkiisa uu arko qofkan uu ku dayanayo marka ayaga dhan way isla adkaanayaan hore loo socona laakiin haddii qofkan uu yahay u maleeyo masiixnimadii ama aaminku u maleeyo meel isku yimaado baashaal ah ama kiniisada si qalad u fahamsan yahay ama u maleeyo meel oo baabuur bal iska dhigdo ama meel geem lagu ciyaar maha meeshaan waa ilaaha uumahaagi ayaa soo hor istaagday waa ilaahaagi aaminkiisa waay uumahaagi siduu kuu badbaadiyey oo curidkiisa kugu soo diray hadalkiisa unuu kuu soo diray oo isku tallaabta lagu qodbay oo saddex beri ka sara kacay ina aamintid waa ma aha wax ciyaar ma aha laakiin haddii adiga aad kori weysid saas uu wareegsanaysa meesha adi aad ku wareegsanaysa qofkii beri yimaado adugu ku arkaya wuu kugu dayana wuxuu isleeyahay saalem yaa masiixida aa masiixi ahay afka bes qof lagama qiranayo beebalka lama akhrinayo meesha laisku yimaado lama aadayo oo wax laga barto lagu koro laisku duceeyo mid mid kale gacanta saaro meesha waxay naqanaysaa gruubkii dhammaay midmid kale imaanaya meel waxba eegana kale ka dhigaya laakiin kitaabka qudiisku wuxuuna barayaa maxaa yeelay haddaa afka qirto in ciise yahay rabbiga oo aad qalbiga rumaysato in ilaah isaga ka sarakeeye waa inaad afka qirataa in ciisuu yahay rabbigaaga haddaad afka qiran oo dadka hortooda ku qiran waxa waaye markaas meel aa u koreys male cabsiya kugu jirto shakiya kugu jiro hormarna ma gaaris kii adi ku arka inaa masiixi tahay noloshaas a ku nooshahayn asagana wuxuu maleynaa masiixnimada wax saas iisu ah ama wax lagu gato ama wax si kale ah macnaha masiixnimada qiimaheeda iyo olajeedadeed ma uu fahmin iyo siduu rabbiga siduu ilaah inuu dunidu arkay jaceylka u qabo oo curidkiis usoo diray dadka qaarkood ma fahamsan u maleyaa inta qirashada oo inay muhiim tahay oo inta oo qasab ku tahay weliba sax waay marka waxay u baahan yihiin inay bartaan aayadahan qirashada waa muhiim wax kaliya lagu koro oo horumar lagu gaaro oo caruurta kuwa dambe oo dhalanaya oo imaanaya inay ku daydaan kuwan wanaagoodii koritaankoodii istaagooda cabsila-aantooda geesinimadooda
آمن كود وإن كل جود دينا إن نقدام وعي هدي أيجي هين مانته هبين كين دين عنا جرا مالت دين عنا جرا وحاسو كلام آه إلا ده وهو هو لقى نقدام وعي مرة أنا كصورين أنا مرة كبودي شكلاس وعي وقت لو مثال ده هالشكلاس قف كمسيح دا مسيح تهاي وإن الله تما ذا رنت إسكو طلعت سوق هذا خروص على وده ها ها هوريرين كوا حد إيمانايا كوا إيمانايا أما ضد بدن عروي يابين كوا المسيحي مية أما معها ضد السنة جرو أو قرط أفلاطن كسع ووي أورش سمعيا ربي أمانة أو يعني صوب حبنان كإمادة أو سهر تاج مالها ميديا إن فلسطين قرطان ويان وبيهان ما حيا لها ما حيا جرو ير أو لكن أو جدار الصعود ما حيا لكن ضد كم حيا ساس وكل دوين هنا وحواي حدي قف قفك كهري أوتوسين وناجة جدك وناجة وقد ضيده قفك حد إيمانه مسيحي ما كنا غضوا إنه قفك مسيحي قال قد ضيده محل قد ضينا سود المسيح قدوس هاي وينه قدوس هذا سود سكو إلى لنا لا أنا ما أنت مسيحي قدوس إلهي بقرك هاي كو صدري مسيح والنظيف ذنبي الآن قف أدونك ذنبي كو قال ما هو قف أديك الصمدة إلهي كعج صدري أو سكو طلبت أديك كو قال oo nadiif ah hadda tirada asaga raacay aniga waxaan ku dhex jirayaa meesha aan shaah ku qasanaya iyo bari ay karto inuu rabbiga suudu qadus u yahay inuu ahaada oo inuu qofka walaalkiis barito u gaajaysan inuu rabbiga u yimaadana oo u tusa yaani nadiif nimada iyo wanaaga iyo quruxda masiixnimada leh sax waad mahadantahay iimaan aan weydinaa iska su'aashi iimaan qirashada raxmo waxa hada waa muhiim adigana Yes, I think it's important. I remember when I was sick, I had a paper that had Bible verses in it on it, and I started confessing them. I said that in the name of Jesus, I am healed. In the name of Jesus, I will recover. And I feel like even though you don't believe it yet, you should confess it. And even though you don't feel it, you should testify. And I think that you should confess what God has done in your life and what he will do in your life. And I think the devil will also flee when he hears that. And that we should all confess and testify because it will increase our faith. What are the other ones? Mahalai, Iman, wax qadara sheegtay. Waxa aad idhaahdo waa kala isku mid waay. Ah, waa sax. Laakiin Iman hadduu u xig hadlaysi nolosha caadiga. عادياً واحد حنتون شيء تقف كمركو مسيحي هاي أنتو كرتين إنه مسيحي هاي لكن نولش عادي جنا اسكوميت مياه ها نولش هو إنه كون ولا تا مرك عادي أساق كون ألو واي مسيحي وابكوجرا سما وإن لقى أركا واي هديك له يعني محب كل دوينتين عادي كان ربي آمني عادي وإنه نلك لك أرتا واي وإنه كام وقت آمن كهذا sida kitab qadus kuno sheegay hadda aad aamin leedahay alwaray hadda aan aaminsanahay masiixiga ina shakiya tamaha waay waxa la yiri ee runtii waxaan idin ku leeyahay ku alakii buurtan ku yiraado buurtan qofka dhow wax bad ku dhac oo tuur inuu tuur bad ku rido aan shakinin shaku ma jiro buurtu waa baxaysa waay magaca rabbi waxaan ku leenaa wax kasta marka anaga saa u qirano aan ku taagnaano maxaan leenahay wax kasta anaga afkeen aan dhaana hadaan ka shakin waleena maxaa la yiri runtii waxaan idin ku leeyahay ku alakii buurtan ku yiraado ruq badana isku tuur oo aan qalbigiisa ka shakinin laakiin rumaysta in wuxuu yiri ay noqonayso waa u ahaan doonta maxaa dhacay rumaysadku way hadda aniga rumaystay waayo qalbiga waxba laga rumaystaa xagga xaqnimada afkana waxba laga qirtaa xagga badbaadid marka intaas aad ku taagantahay wax ku cilin kara malaha laakiin intaas adiga aad tahay yaani habeen imaalo u qaybsata adiga iyo hal qof aad habeen imaalo isku qaybisid habeenkin waxaan aaminsanahay maalinta waxaan aaminsanahay kooxdan waa la jira kooxdan waa la jira aad dadka isku keenaysid adiga kan ka daba imaanaya shirqool u dhigaysa ayaa qaldeysa marka hadii dadka is wada saxaan ay ku socdaan sidu rabbiga quduus iyo ayaga quduus yihiin qirashadan afka ay ku hayaan qirashadu waa ka qiimo badan tahay aaminka adi aaminta waxa ka qiimo badan qirashada waa aaminta wasa ku aamina inaa aaminsantahay waa ina qirata hadaa qirannin ani aaminkaaga ta ku aamini kare waa ina ka arara sabtu waxaan kugu aamina malaha hadaa ma tahay wala qof masiixahay hadaa aamid waa qof yar hadaa oo had soo dhashay okay waa aqbalaya laakiin hadaa qirashada aad ku aad aad rabin inaa qiratid banaankan isoo dhigin aniga kuma aaminay mana rabo inaa lugta kugu darsado
aniga waa in qofki waxaan rabaa aniga inaan qofka inaan aniga masiixiga qirta oo ku nool nool oo ku dhex jira aaminkoodii kuna xoogeystay horeyna u socday oo koreyna waxaa loo baahan yahay in lagu daydo maha inaad ku daydid mid maalin kasta meeshiisa taagan haa shirka beriya imaana beridan baa imaana ee lagaaga baahan yahay ma jirto waayo hadda adi aamin tahay adiga naftaada ku qasbayso haddaa ku taagan tahay aaminkaaga nafta ayaa ku qasbaysa inaad u orodid inaad raadis rabbigaaga adi markaa oo masiix noqota sidee u qareyta markaas eete aniga horta qof kasta waa kala duwan yihiin dabeecadda bini aadamka waa kala duwan tahay qadba ilaahay wuxuu siiyey dabeecad gooni ah ani dabeecaddeyda waxay ahayd waxaan iska ahay qof sooshal ah wax qariskan maba aqoonba waxaaba ku faanay waanaa naadiiba inta la naadinba aniga caruurteyda markaa aamiga galna annaga ayaa isku talaabta soo qaadanay xafladda dhiganay dariska ka bilaabnay ayagaa sii sheegay ilaa meel fog sii gaarsiiyey ma ka fikirtay hal maalin ama hal sac dadka maxay idhaha toonaan maba ku fikireyni waxaan macaankan iyo nimcadan naxriistan aan aniga shaqaysan karin saliibkan la ii maray dartiis a maskaxday ka weynaed inaan dariishada istaagasa u fiiri jiray inta adduunka joogta maxaa u maqli weysay akhbaarka wanaagsan intaan maqli jiray aan diidi jiraa ka badneed ma la yaabaya qof hadduu diido waa bini aadan aan ahay markeena hore meela meeshaa ka nimida ognahay laakiinse malaak waxaa fiican inaa maanta hadaa aa isxirtid aa albaabka xirtid waa ogaa waqtiga ilaahay ugu talagalay ilaahay wuxuu u hayaa kun arin inuu dadkiisa kun arin oo qofka ku imaanaya hadduu kan ku imaan waaya kan kale kan aduu ilaahay isaga wuu jecel yahay hadduu imaadana ataa wuu jecel yahay waynu ku dhammaanaysaa inuu qofkaas yimaado waa adduunkan wuxuu ku dhammaanaa inay ayaga dhanba qirtaan wixii qirande markaas ilaahay og adi wanahay maxaa furay koor markaa qaadanaysa wax maa dhacay wax maa dareenta haa aniga dad si caasi toos wax iigu sheega waa jireen oo aan ka diida oo imari waaye qalbiga ima taaban qof waxaa jirtay oo iyadoo waxba ii sheegin a qalbigeyga taabta waayo waxuu ku taabtay aabbahaysa mada joogo ducay ii ducaysay ee leedahay yacni anigii wax aniga inna waxba igama ogeyn laakiinse markee ay ku ducaysay ducadii rabiciise xirtiis uu baray aniga meelaan jooga ka sii waayay marka ducadaas aniga qalbigeyga taabatay ibedeshay anigi u gaajooday aniga wax diidi jiray saasa imaanaysa qofka maanta diid bari diid maalin su u maqlay qof ilaahay qofna waxaa qofna u abuuraa qofna waa gooyaa korismada ilaaha iskale qofka ilaahay baa korinaya laakiin ilaahay waa inaa horta adi dadaashaa rabbiyow waa inaa raadisa rabbiyow isketus rabbiyow adaa ku raadina rabbiyow imaqal waa inaa adiga ilaahay la timaada inaa aad togdaa ilaahay inuu asa ku kaala jannada ku gelinaay kaale barwaaqa ku dhex dhigaaya ma ku dhahay kuwaana dhan isku mid wuu yahay kan cabsan dhulka jiifa kan boqorka meel jooga ilaahay isku sii uu arkaa waa wada jecel yahay kulligood inuu qalbigooda soo gadoomo isaga arka wuu rabaa laakiin waxa waaye annaga qalad oon dadka kale fahmayna aba haysana waad mahadsan tahay waan kusoo laabanaynaa meel ficnaan ku harnay daawayaal hadda fasax yar ayaan galaynaa waan kusoo laaban doonaa barnaamijka nolosha cusub aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aayaddii baa rabnaa intaan u akhrisi masiix ku noqotay xaqii qofka tilaabo waa inaad tilaabo qaadaa we were made created with love asamaasi sidee maxaa ku caawiyo lagama yaabo inaan ku degdeglo it's from the flesh waxyaalo dhibaato badan ay keentaa dhibaato maa ku jirto meeqa ay mamar ilma aabood ma wadan karaa and it's kind of hypocrite because maxaad umaysaa dadka qaarkood ina oo fahmaan marna kuma nacay marna kuma deerna mar kasta oo kula jira I felt worthless and not enough. ugu doorata bin aadan waxna kuu qaban karin fartaada jabta aata kabi karin wax fiican uu arkaya oo ilaahay noo haay markaas war waa intuu anigana war yaryo tilaab adoo qaadan si aa ku samaynaysaa I fell, he picked me up. masiixiga u yaryahay soomaaliya adduunkan anigoo joogna hataa mula jiraa hadda waxaan ku soo laabanay barnaamijka nolosha cusub meeshaan ku harnay ayaan ka wadaynaa kusoo dhawaada raxma iyo iimaan raxma adaaye intaa fasaxa galin waxaa ku harnay qirishada muhiimkeeda waxaad noo sheegtay markaa adi masiix noqonaysay
سدا او قادته مسيحنمده صح هذه ما انا راه عندي اسكو سؤالي انت ويدي هي مرك عادي او مسيح نقنيسي ما حد ريمت I felt the love of God and I truly believe that the love of God can heal you and for me it was mentally and I just felt lighter and I felt that the bitterness and all the bad things and I was like it was replaced by better things and I felt born again and I felt grace بعد ما حسنت ايمان رحمه محلها دتك قاركود واحد هذه قرشد واحد اد مهم قفك مركو واحد في عين خيرته نقول شيء بس بدل ايسا عدو قفك او واحد من قرتنا نقول شيء اساس حراي ها ساكتاي شكداس صحه وايدت بدنا واحد اسك قرنايان واحد جيرين اما ماشي وان الهي وحر مركزته ان اد افكا وناك يمدا بعد ترد هذا ترى إن الله بري الرابع صار صعد أما الله أنا متجه للرب كي قويان كي أنا فلوس إني أنا يقول عذارى يا با قندا أم هرجة با يقول عاية أم بري ماشي أصعد أو هك بقى ماشي أو كده على كان وح وحي بري توحيد عدنا تعد موجود هذا كفكرة وح هذه وح جر إنسان أنا قندا إنسان كبقى يا إنا حنصودا كبقى إنا كي يلا كبا هذا أفكار أسكون مرقات فرتي إنه وح يكون عنا لقيا با وح أفكار كحيرة وح أفكار كصبح أساقو خبرناي مرك مركز وعلى الرافقة وحفي عنك سميس هداك أنا قاعد ودرك سنة هاي أنا إلهي وحمي وينين أنا كنا هاي بردوا برواقيس سبت أبي جنود كجرا وحكست عايستا أنا وحمي ويناي ربي قال الجرو وحمي يسد لكن وين هذا وما هذا علسا وحكست نهيل يسد أو إلهي وحكست كل الرو وربي وحكست كل الرو سبت أديك أنا أو حتى قدو أديك أنا حتى وابل وصب كسيد ربي أسر وصب كيني هاي أنا جن أسر نصب كيني way ii garabbi way xaqnimadan ku helnay xaqnimadaas ayaa adigana xaq ba u leedahay noloshaada inay heshid ashkaag inuu ku gambi laga mayaabo si kasta aad iimaanka waa in la timaada waa in qofka oo aamina wax kasta sida dambigaaga loo dhaqay intee dambi dhana laga dhaqay intee ka badan ina ashkaag weesid intee ka badan in xanuunka oo caafimaad heshid intee ka badan ee hamiga ama riyada aad leedahay aku haminays ina meel gaartid ina hees wax kasta ilaahay balan oo ka qaaday waxa aan aan sameyn karin ma jiro dhay waxa aan qaban karin oo adi aan u baahantay ma jiro markii hore aniga anaaba ku abuurbe adi cunugaaga hadda dhashay hadu xaflad qaba ama dhalasho leeyahay maxaa sameynaysa adi dhan wax leeyahay cunugaa wuxuu ku farxad raadinaysa maantana suuq qasoorayaysa xalada maxaa ku fiican maxaa u gada maxaa yeela marka intee ka badan oo mahage bal adig qafkan adi qafaba iska dhashay sama لك او ما هاغي انت كبدن كل ربا واخ فيان بركو ان ايمانك قفك لهدا و انو افكيس واخ وناك سوبخا اديك ان اسيرتد ماها و ان اديغا او افكاغا بركاستا اد وناك بركا افكاغ وناك سيسا بري مليونير انا قنا داتد ولا يابا بري ان مليونير لا يحكم اها سكستا كو تيمادو و ابي لك ديباتا هيس ديب ديب كو در ديب ديب تر انيغا كم باب كبخ انيغا نسيبك يا وسانا و انا قني افكا كترمهو nasiib ka xasas loo noqanaano dad badan arkay aniga waaye kanikan waaye ani saanaahay inta meel kasta laga soo xiray afkaaga qiratay afka isku xiray afkaagu wixii yir oo dhaho arabkaas adaa xukuma arabkaas adaa xukuma wax adiga maanta afka ka soo bixisay adu ku qabanaya marka waa ina afkaaga wax fiican ka marqaato dadka dad badan jir oo iska hadlo oo wax walba iska sheega ani saan ani saas mahallahay adaa ta maxamed isa iiban Africa xog muleeyahay Yes I do believe if for example if you say I'm poor I'm a terrible person I'm not important I'm a bad person it has power because you will feel bad but instead of that you should say I'm rich I'm worthy I'm good and you know your mouth has power so I would say God loves you so you should love yourself and respect yourself. Ada maasan daron way. Dadka xarajina dad badan inta programka daabtaan oo inay fahmaan xogo afkaleeyahay. Afkan waxa way dhagax hadda turtid meel dhow ku dhacaya. Afkan hadalka ka hadashid meel dheer ku dhacaya. Hadan ugu darnaan maanta dadka dhan media isticmaalaya.
هذا وساس وكل سعدة معافي عن إنه وناك هذا المه إنه ضد كل اسمه وقف كلارك وحفي عنك شكتيد هذه وحفي عنك شكتيد نفس الدعاء أهم يا وهذا هذه وحفي عن رهاد نسيت إنه وحن هذا كفكرين إيه إنه قف كلارك وحن هذا كفكرين وإن مركز وحفي عن سعدنا إلهي أوجهش سبقيسي دعاديسي أدنى أكبر واقع ويسا قف كلا أكبر واقع ولكادي أفكا قدم بأل رهاد نسيت أبو قف ولالك أقدم بهودت، أما قف درسك أقدم بهودت، أما أنا بترى هذا أدي اسمه سقيس، أنا جواحة ما يقفون، ما أنت بري قف كاسة وحاسك وسمينا قفها عايسة، ما في عنا، مركز توينا عبسي الإلهي وحياة، أدي مسك هذا جلسة، إن أدي إن إلهي احترنتت، وأنا وكو أوري شرف وكو أوري، ووك بتبادي، سليب كاسو كو مري، نورش على الربا تمام إن أهاتت، نورش في عم كوجست، لكن دارت إن ضد ويرت عايتنتت. حتى waxa laga yaabaa dadka wax loo sheegay hata inay iska soo qoraan wax caadi ahayn horta ka fiirso marka qof qof marku qof wax ka sheegay hata qof iyo ma baa maleenaani qof aqli qofka bin aadanka marku xigmad leeyo qof bin aadan iska ma tuura hadal wax ku ool ahayn intaadan hadlin waa ina ka fiirsata maxaa sameeyaysa qofka muxuu ku yaalay muxuu ka qaftay qofkan war wanaagsan uu ku sheegay akhbar wanaagsan uu ku sheegay wax nafsadaada iyo noloshaada qalbiga waa ku fiican uu ku sheegay hadaarad tii qaada adey ku taala hadii kalna adey ku taala adey way doorashada intee dooranaysa markuu inuu qofka ka fiirsada inuu isku degdegin arabka inuu xukuma waayo arabka wax badan uu sameyn kara asaa ku dili kara ataa wax kale iska dayo marka inuu arabka in la xukumo oo aqlaaqdana waa fiicanta qaram hada ma fahmin sanaan waxa iska dhahay adeer baan alla maantoodan madhay xanuunay maantoodan inta saas xanuun kara lama saasado waa qoronta ina caafimaado waa ilaahay wax kasto uu sameeyay wax aniga hor istaaga ma la sheedhaanka wax iga ma qaaday waa caafimaad rabbi oo dhiga aan ku caafimaad rabbi oo magac awood magac rabbi ciis awood buuleeyay marka inaad aad ku faanta in aaminkaaga uu sareeyo oo inaad ogdahay aad ku faanta rabbi ciis wuxuu ku qabtay oo inaad ku faraxsanaataa oo inaad adiga dhan waa inaad ahaataa qof oo dhaxjiifa yani barwaaqada adduunka dhan sababtu wax lagu qabtaa ka weyn marka adiga 15 musmar lagu dhufto oo lagu qadbo intaas oo wara laga taago maxaa ka nooshay cawaadkaaga mar rabbi xilaha laakiin ilaahay uu talagal inuu ku bixiyo wuuna ogaa rabbi markuu u sii socday ata markuu tukanayo saliimka u socday ata wuu ogaa mar leh dhamaatatan mar leh sababtu wuu aaminay aabiisa shaqadii loo soo diray dhan wuu ogaa tukashada inta tukada ku jirta ata ilanti kasoo daada ayaa dhig ahayd wax kale iska daa qofka inta fahmi waayo yaani mahadnaq rabbi u mahad celin waaye wali ismaba koraayda maasha la koreegana caawi bari aniga ha masiixa qof kale waniyo hay qirxin meelaha san jooga masiixa waa inuu istaagaa oo qirtaa oo socdaa oo kora oo kuba koro oo horumar gaara oo ayna rajadoodii akhbaarka wanaagsan ay geeyaan intay geyn karaan adduunka intay geyn karaan meel ay ku nool yihiin ayna yihiin dad isku kalsoon oo isku duuban oona silid macsar oo kale iska dawareysan geedka silid macsar marka saan iska dawareejina maaha waa inay hore u socdaan iqari hal ma timid rabbiga ma odin ha qiro hore u soco waa in walaalka ehelka ka bilowdid waa in dadka ka bilowdid marka hal saddex maalmo ku dhaafayso buuq iyo barbaleemka waa inaa marka lagu hadlana u taagan tahay waa inaad xiriir fiican ka raadisaa waa inaad u duceysaa dadkaaga waa inaad jeclaataa soo ilaahay ku jeclaado waa inaad jeclaataa dad tiraad maanta ilaahay raacay dadkay islama hadalno aqli wax aqli galay ataa ma dadkaaga bin aadan waay dareen bay leeyihiin way dareemayaan waxa tahay waxa ogaaday dadka dhan inay ka fogaaneen hala du fogaado maalintiis iska imaana laakiin shan iyo afar ku imaanayaan xiriir waa la hanaysa kibigood xiriir ma leeyahay taaqli ma galay ada wax ka sii ma jiraa adu ducada ilaahay leeyahay ma sheeg adi wax oo adi dareemtay ama adaa lagu soo weerar ama wax iyo sida u qariyatay wax way aniga hadda kor qafa waxa uu sheegay markaas uu weeyo anoo faraxsan qafka daba arday bari maalinta cusubta waxa la rabaa inuu yah farxadda adduunka ya wa ilaahi wax adi wax anaga maskaxdeena galay noo sameey wax aqli galaayo bin aadamka dadan oo fahmi waaye in ilaahi jeceylka ku qabo oo wiilkiis urud ku siiyay asagoo dambi lahayn dambigaaga saaray dambi ka dhigay
oo isku talaabtaas dhiiga saan loo bixiyey in adig ku farxadid way farxaddii aan ordayo ayaamaas meel kasta aadi jiray aanaba ka ahaaba meesha jidka iska taagnaa jid intuu ordkan intuu socdo ordkan 500 oo warqad anoo wata meelaha ordi jiray ha ilaahay waxa u maleen jiray mar saas waayo marka koo cusub yahay waxa u maleeyneysa hal qof marka wax u sheegto in ilaahay ku dhawaa isku mid horta hada ordi hadii kale ilaahay isku soo arkaa laakiin qofku ilaahay laakiin shaqadana kolo waa ka duwan yihiin dadka markay shaqadan qabark wanaagsan sheegay markaas waxa uu tiri haay na adiga galooday aniga waxaan ay sheegin kan waa adiga waxa rabta ahaa kaas waxaan ku dhahay saas ma aha okay dibaato ma laha rabbiga ogeya u duci waxaan ka arbilay soo dib ma laha walaashay tahay aniga akhbaarka waxaan aniga wanaag arka rabina ku sheego anoo qoslay ani maxaa ka ahlay jacaylka ilaa maliga ma maqashurta adoo u ogeya wi aniga hata markii hore saasay jiray way ugu tuuratay way tuuratay ma xumaanin adi waxay maalin waa u duci waa kala tagnay ma aan sajidku arkay ilaahay gurigeega ilmihay anoo gacanta ka wada gurigi markaan galay 3 minit arkama siibin markay iga soo daba garacday iyo afka dhig wadato oo dad isku hor yimaadeen waxay tirsi xun ku la hadlay waan dareemay ka war ilaahay qalbiga bin aadanka asaga dhex shaqeynaya waan dareemay tiri 3 weynaan gurigay ku haya barbaleemki idahay meeshay rabbi ku qaadatay waan qofkii ugu horeeyay miri aan helay mid mid ka dambe saas marka ilaahay saas waxaa wada dhacday maalmaha qaarkood marka banaanka aado 5-6 dadkii ila socodad mucjisay arkeen say waxa ku keenay soo anoo gacanta soo wada keenin jiray marka ilaahay wax kasta waa sameyn kara wax asaga sameyn karin ma laha waana muhiim qofka inuu wax ogaado xeeb ma aha haddii lagu sheegay waa inaan dhageysataa qofku qasbaayo qoorta ku qabanaya ma jiro qofka saasaa ilaahay u baahan laakiin waa inaan adiga ogolaataa inaad dhageysataa hana afalyadeen qofka wax kuu sheegay ixtiraamku inuu lahaadaa qof kasta asaga iskala go'aanka meesha qof la qasbay ma laha akhbaarka waa anaga shaqadeena way way aaminkeena waa in anagu wanaaga adi heshay hadda maanta adi socoto hadda aragaya qof kasta bin aadam maanta hadii la dhaho kasoo qaad meelaha waxa dukaana alaab la keenay raqiis wixii dhan waxa laga dhigay 100 konton qof dariska u sheegtay qof u sheegtay waad ayay dhana wad orday laakiin hadii lagu dhahay hadiida lagu sii gift way waxan ma aha waxa cunaysa xaaraysid cunta ma aha dad aad gashanayso halaaway ma aha waa nolosha weligeed iyo albaabka jannada ku furan maskaxdaad inay shaqeyso waay inaad wax garatid waay ma aha in adiga ha jannadii aad diiday akhbaarka wanaagsan aad diiday darkii half price laga dhigay aa u horoday ee cuntadii lagu raqiisay laakiin taa ka badan marka hadii ilaahay ku siiyo oo markuu asaga jannada ku furay gaajo kugu ma dilay soomaa waad maasata rahma iiman adigana maxal dahay akhbaarku naash dadku ma u sheegay jacayl miya yes it's a form of love but at the same time you can't force anyone it's free will I can't force anyone to hear the word of God I can tell them but I can't pressure them and I can't make them feel bad or judged. I say it out of love, but at the same time, sometimes if they say no, you just gotta stop in the name of love. Hadda programkan intan buugo igihay waad mahadsantihiin raxmo iyo iimaan. Daawayaal programka hadda intan buugo igihay nala soo xariir emailkeena waa kana waan ku soo laaban doonaa barnaamijka barnaamijyal kale baa soo socda. Så fyrer jeg her, så. Ja.
هيك اوكي ما حرت عندك ويد يعني هذه ام فرحي ويد هذه او دريمت من هاي تشكف الى قاعك حدا اي اذا قبل هذا قف الى قاعك حدا يو اتا يو سكوت له حكا الى قاعك روحي ديس اتصل الى الك حديك